dagaalka ka taagan dalka suudaan ayaa laga cabsi qabaa inay sababaan mawjada horle oo xaalado binaadantinimo hay-adaha samafalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan kana jawaabaan dhibaatada qaxuuntiga ee soo food saartay shacabka suudaan balse waxay tilmaameen iska horimaadku inuu caqabadu weyn ku yahay howlaha gurmadka oo uu joojiyay howlihii shaqo ay wadeen ismariwaanka u dhexeeya ciidamada suudaan iyo xogaga taageerada deg dega ee r s f uu socdo maalintii shanaad ayaa sii kordhinaya baahida samafalka ee u qabaan in gurmed loo fidyoaa qaramada midoobay ayaa sheegtay in ilaa hadda boqol iyo shan iyo siddeetan qof la dilay halka kun iyo sideed boqol oo kalena ay ku dhaawacmeen waxayna intaasi ku dartay in dhimashadu ay kasii badan karto inta hadda la og yahay maadaama oo duqaymo loo geystay xaruumaha garoomada diyaaradaha guryaha cisbitaalada iyo xaruumaha korontada oo aan laga badbaadin duqaynta cirka xaaladda hadda ka taagan suudan ayaa ah mid kala guura taasi oo sababi karta dhibaato dhimasho dhaawac burbur hantiyeed iyo sidoo kale barakac soo food saar shacabka ururada ka shaqeeya howlaha bini aadantinimada oo ka jawaabaya howlahay wadaan ayaa sheegay inay horey u martigeliyeen qoxoontiga dadkii gudaha ku barakacay i d b-ga oo deris la ah waddammada ah kale ay colaaduhu u aafeeyeen waxau sid mudan in warbaahinta ay la wadaagay ururada samafalka in jaamacad u dhow xaruun ciidan oo ku taalla magaalada khartuum ay ku xayiran tahay ardayada naafaa oo tan iyo intii dagaalku ka qarxay suudaan maalintii sabtidi in ilaa hadda ay ku jirto goobtaasi oo ay dalbanayso caawimaad in gurigoodii dib loogu celiyo balse ururada samafalka ayaa sheegay ina arrintaasi tahay mid adag oo aan la geli karin goobta ay jaamacaddu ku taallo